gudoonka sare ee waxbarashada gobolka Karkaara ayaa ka qayb galay xalfad lagu soo xiray sanad dugsiyeedka 2014-2015 dugsiga sare ee Nawaawi Qardho, sida warkan magaalada Qardho uga soo diray Daawud Maxamed Xasan. munaasabada lagu soo xiray sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiga sare ee Imaam Nawaawi Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada degmada Qardho, mas'uuliyiinta hay'adda tadaamun, muwaasada Raxma, raabidada irshaad, culimaawdiin, waalidiin, maamulka macallimiinta ardada iskuulka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada maamulaha dugsiga Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac, wuxuuna ka warbixiyey guulihii iskuulka uu gaaray sanad dugsiyeedkan. waxa weeyaan tartan aqooneedii aad iyo aad u sareeya iskuulka ka dhacay oo xaqiiqatan dhaliyay inay ardayda ku beerto ruuxa tanaafus iyo inay tartamaan. Sidoo kale ardaydu waxay kor u qaadeen aqoontoodii iyo waxfuntoodii diyaarintoodii. halkaas waxaa dareemi kartaa imtixaanka ugu dambeeyey, nisbada dhicitaanka ama ardayda imtixaanka kuwa ka haraysa ay aad iyo aad u yaray, ay ku timid dadaalka ay waxa weeyaan macallimiintu iyo magaraysa maamulka iskuulka ay la garab taagnaayeen. marka sanadka xaqiiqatan waxaan mahad ballaarinaynaa jamciyadda tadaamun oo naga caawisay waxa weeye dhinaca baahida naga haqabtirtay baahidii kuraasta iskuulku qabay. Sheekh Cabdirazaaq Xasan Ciise oo ka mid ah culimada Puntland ayaa dhankiisa ardada kula dardaarmay inay badiyaan akhriska. haddaba cilmiga waxa weeye furihiisii waa daliidiiba sagadariga wuxuu ka bilowdaa marxalatul jaamica. marka maxaa la rabaa inaad itilaaca badisaan, intay radada sii gashaan, inta aad fasax ku jirtaan ama jaamacadaha aad helaysaan. waxa weye jaamacaduhu waa sagadariga wixii lagu baranayo la ballaariyey. madaxa u qaybsanaha dhanka waxbarashada ee jamciyadda tadaamun Cabdullaahi Faarax Miire ayaa sheegay jamciyadda tadaamun inay aad uga qayb qaadato horumarinta waxbarashada. jamciyadda tadaamun ijtimaaci waxay u dadaal gashaa dhammaan dugsiyada Imaam Nawaawi ee geyga Puntland ku yaalla, annagoo u soo marinayna deeqaha waxbarashada ee mu'asaadka dowladda oo gudoonka waxbarashada ee gobolka iyo gudoonka waxbarashada degmaduba ay ugu horeeyaan. waxaan u sii wadeenaa haddii aan la yiraahdo maalgashigii aan samayn jirnay sanad walba oo deeqaha waxbarasho ardada aan ku siin jirnay. ardada waxaan u dardaarmayaa waxa waaye ardaygii fursad waaya jaamacad dibadda waxa waaye inuu helo. waxaan u dardaarmayna waxa waaye inuusan waqtiga iska beerdareen jaamacadaha gudaha uu helo. kulliyad waxaa jirta muran ba aan la gelin oo ay maalgashato hay-adda tadaamun. kulliyadda waxbarashada baa lambar wanka. waxyaalaha xusada mudanba waxaa ka mid ah dugsigu 20,000 dugsigan ay hadda joogno oo Imaam Nawaawi Qardho 20,000 buu bulshadiisa geliyaa sanad walba uu geliyaa. qaar ka mid ah ardadii horey u qalinjibisay dugsiga ayaa sheegay inay dal iyo dibadba ay ka wadaan mashruuc faa'iido u leh iskuulka. waxaa rabeenaa in la socodsiiyo mashruuc waxqabad ah oo ay ku fekereen keeneen ardadii ka qalinjibisay iskuulka Imaam Nawaawi Qardho. mashruucaas oo ah in iskuulku uu helo maktabad. sidaan la soconno, iskuulku ma laha maktabad rasmi ah ama waafi ah. mid kasta oo nagala qayb qaadan karta mashruucaas oo gabagabo ku dhow inuu nagala qayb qaato, inaad noo keento hal buug, laba buug ama ka badan, ama dhaqaale u dhigma hal buug. gudoomiyaha ardada iskuulka sidoo kalena ka mid ahaa ardadii sanadkan ka qalinjibisay iskuulka ayaa dhankiisa la dardaarmay ardada ay isla qalinjibiyeen. waxbarashadu way sii socotaa, waxaa dhamayseen isteebkii koowaad. insha allahu tacaala isteebyo badan baa haray inaan laga harin waxbarashada ee halkaa laga sii wado. gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la gudoonsiiyey ardaday kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii 2014-2015. Daawud Maxamed Xasan, Somali Channel, Qardho.